السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن دمان بداوديال kusoo dhawaada barnaamijkeeni saddexleyda suubanaha barnaamijka saddexleyda suubanuhu waa kulamo kooban oo aynu ku qaadan doono qaar kamid ah axaadiista saddexleyda ah ee ka sugan nabi maxamed naseexada naxariista iyo dadaalka wax sheegiisa kolka laga yimaado hibo gaar ah ayaa rabbi u siiyay nabi maxamed sheegista ereyo kooban oo macnayaal aad u ballaaran leh sidoo kale waxa uu nabigu sallallahu alayhi wasallam xirfad heer sareysa u lahaa kala hormeynta iyo kala habeynta ereyada uu ummadiisa gaarsiinayo kani waa mid ka mid ah badda aan xeeliga lahayn ee axaadiistiisa oo ereyo ku astaysan tirada 3 fariinta uu barnaamijkani sidaana waa inaad daawada dhugato oo dheehato ereyada suubanaha sallallahu alayhi wasallam kadibna aad adigu kala baxdo fariinta ay sidaan haddii ay tahay waajib uu ku farayo xumaan uu ku diidayo ama waana kaaga timi nabigaaga aad jeceshahay xadiidkeena maanta waxa warinaya saxaabiga la yiraahdo Abi Kabshat al-Anmari waxa uu leeyahay waxa aan maqlay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam isagoo leh 3 waan ku dhaaranayaa waanan idinka warramayaa ee qayba kow ma naqasa maalu abdin min sadaqa qof sadaqadu xoolihiisa waxba kama dhinto laba qof muslima oo dulmi loo geystayna dulmigaas kuma sabro illa ilaahay cisi iyo sharaf ugu kordhiyaa saddex qof iskuma furo albaab dawarsi illa ilaahay waxa uu ku furaa albaab faqri xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa 3 arrimood oo nabigu kaleey salaatu wasalaam inoo sheegay arrinka koobaad oo ah in qofku wixii uu sadaqadaysto inaan xoolihiisa waxba ka dhimeyn ee ay tahay wax uu sii horumarsaday laba in qofka muslimka ah ee dhibaato loo geysto ee dhibaatada ku sabra in kaliya uu ka kororsanayo cisi iyo sharaf iyo qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo ah haddii qofku uu isku furo albaabka wax weydiisadka iyo dawarsiga in isagana ilaahay ku furo albaab faqri meelaad joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa khayr adduunyo mid aakhiraba allah ina waafajiyo